سلام الله عليكم إذا هانتين بإخيارته وذن لغا حدي داي ميل كاستيو ودون ذا كجوكتان ومركلا يوحو بنتين فاقدا دا وحانا دا وضي البرنامج كنو حيسا غارة لانكو قادا ديجي دونا أرين معجيسا ولغو أركي مغالا دا حارة ديري إذا مدحو قدال كا سوماليا دا إيقا عانتا كودغان دوان كدي مركي أيوغو باريتانا سمينا يا إيقا عانتا كودغان بخار بوحو ومدح دا ديدا saraakiisha iyo staafkooda waa kooxda al-shabaab ayaa isu soo dhiibaya dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuwaasi oo ka dalbanaya magangalyo iyo inaan dib loo geysan maamulka puntland waxa uu diyaar garoobayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen kooxaha al-shabaab oo doonaya inay buuraha galgala ay ku dhumaaleystaan waxana la sheegayaa in ciidamo badan la soo dhoobay xadka u dhaxeeya maamulka puntland iyo galmudug madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa taageero aan la filaynin u fidiyay madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu rabbi idmo barnaamijka waxay la daadihin doonaa saaxiibkay goono inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta soomaaliya waxaana daawadayaal barnaamijkeena idinkaga codsanaynaa si uu meel dheer u gaaro inaad sheer garaysaan qolalka iyo weliba gurubyada aad ku sheer garaysaan aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa goonayo haddii aan ku bilowno magaalada xara dheere oo la sheegay in lagu arkay bakhaara idil oo madaxya dadeeda bal arrintaasi noogu horay in farqada aad iyo aad u mahsan tahay in waxaan laakiin aan ku dari doonaa wararkan hadduu Ilaahay raado bangiga dhexe oo lacag soo daabacay maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ay duugowday ayadana wararkan dambe ayaan ku soo qaadan doonaa insha Allah in horta magaalada Xardheere laba maalin ka hor ayaa ururka Al-Shabaab laga saaray guul aad u weyn ayaa ciidamada Soomaaliyeed ee isbiirsaday ee gaaray ee ka gaareen iyo dadka deegaanka waxaan la dhigi karaa Xardheere meel aad ee micnaha in muhiim ugu ahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahayd waana laga saaray Shabaabkii laakiin waxaa la yaab lahayd markay ciidamada Xardheere galayeen horta 15 idooda ordaysa soo gashay siyaabeen waxa dhan waraydahan orday ma meena lagu soo xiray adey ciidamadii ugu dambeyntii way ka kala carreen square ka qabteen idihii marka waxba aan isheegayn meena kuma xirna laakiin hadda kor waxa lagu sameeyay ciidamada ida inta loo diray oo waxay ku soo akhriyay lama yaqaan shabaab kuwaas xiroleel muqta ay ciidamadii inta ida iskaga soo ordeen idihii qaar kood iska qasheen markaas ku xanuunsan 15 inoo oo ciidamada kamid ah saaxtab law maal leh hordaye marka ciidamada hoosh waa ka baqeen war idaan niyo idii waaye naga ilaaliye leeyihiin marka idii meeshaas arintu ku gudubtay marka xardheer gudaha u galeen waxay u tageen baqaar buuxo oo madax dadeed ah qofka markii la fahmi waayay ama canshuur oo diido ama waxyaabo kale la isku qabto ama shabaabku waxaan raali ka ahayn u sheego ama su'aalaha diinta ka weydiiyo ama wax horgeeyo ama waxa la beerahooda iyo hantidooda la dhacay oo kor yimaado madaxa laga goynaa baqaarka lagu tuuraaba baqaar buuxo oo waxaa loo tagay madax dadeed ah oo inta isku uray dhacaanka isku dhamaaday ee maxaa la yiraahdaa kuwo cusub iyo kuwo hore iyo lafa qalalay ah oo qolfa ay noqdeen oo loogu tagay madaxdaas boqol kor ay u dhaafayaan waa wax dadka masaakiinta madaxdu uga goyn jireen qaarkood madaxdu waa dumarba marka nimankaanu niman naxma ahayn ummada Soomaaliyeed waxaa la sheegayaa dadka inay madaxa tusi jireen si ay uga cabsi geliyaan arrintaas maxaa ka jira dadka waxaa la leeyahay markii qofka uu wiil rajo laga leeyahay qofka magta marka rajo laga leeyahay hore madaxa uga goynaayeen qofka markii uu macnaha uu xoogaas adkeen ay arkaan baqarka u furayeen madaxa tusina qofka la hadda kor waagi mar hadda asaas kale la sameeyay jiray magta nin aan inta madaxa xabad looga dhiftay waxaa la yiraahdaa qolo afgooy muqdisho intuu dhex isbaar u taalay oo maxaa la yiraahdaa isbaaradii markay u taalay inay dileen no markaas wuxuu yiri niyo lacagta iga dhin ma bixin karaa waagida dagaaladii jiray moqta markaas wuxuu yiri ninka geed ka jiifo lacagta ka dhima u tag marka loo tago ninka waa nin xabad ku dhacdaba markaas maraday inta ka feedo dhahay taliye in lacagta in laga dhima rawa ka tokun ma bixin kariye markaas inta marad ka feedo arkay ninkii oo dhig ka socdaba waa nin dhinto meeda bisa oo soo laabtay lacagta 100,000 ahayd oo bixiyay muxuu ku yiri ninkii aad la kulanto oo micnaha taliye ahaa wuxuu yiri aniga ninkii wuxuu u yiri lacagta bixi marka macnaha isku fahmay moqta isku fahmay meshay haa marka dadka waxa lagu sameeyaa baqaarka loo fura marka madaxeeda arkaan lacagtu bixinaaba kii kalena madaxa loo goynaaba oo la arko ninkan adag inuu yahay ama kiiskiisa mar iyo laba ay soo laabteen oo inuu marar badan wax diiday la arko hordkaas madaxa loo dheereena marka madax markii laga gooyo waa la iska tuuraa gooniyo waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha ugu soo sarreysay kooxda Al-Shabaab iyo staafkoodii ay haatan bilaabeen inuu isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haa waa sax hadda magaalada wasiil waxaa hadlay gudoomiye ku xigeenka magaalada wasiil wuxuu sheegay in laba horjooga
يستاف كود أو داري لواتن جاري إن إسكوسو دي من دولة فرنسا الصومالي إنه عصدان إن العفية ما دام الدوات فر بدن يجوميس بدن يدب بدن دجال كشباب إنتو كجيران وكو أركان حتى إن الدنيا إن العفية ما دام قلاد وين كل عن إن دت صومالي إن الدواتين لكنه حير وان قابلني شن لواتن كي إن يوم حالي رابضي إنه نهر جوجاها وان قابلني حتى إنه حنكو إنه يرسل لجأ مقالة وزيل مركا إن ورئيس دار يا هلا الله يلنا يا مركا واحد عي كرتوا إن كو كلنا يسود دي بس إذا أيقو إشيغان kuwa kale hoodka ku jiro oo raxan raxan ah ayaa macnaheedu aad jiro marka waxa laga yaabaa shabaabka maalmaha soo socdaba inay konton iyo boqol boqol ayay raxan raxan isoo dhiibaan ha marka waa guul ay naftikeeda maadaama ay arkeen in xaaladu isku dhamaatay dagaalada dawladda lagu jirana ay hadda shabaabka xataa iska murhaayaan qaar qaar meel koog ma jiro nool meesho aad ka oo farxaday nool baa xalay roorni qabiil ka dhalatay ama ha ku dilaan ama ha ku deeyaan aad hadda waxa la sheegay markay ninka caldheeraha iyo in ku dhaxmareysanayeen iyo mahad kartay maadaama in manihiin baasha haway u dhashay in ay ceelbur iyo wabax dhaxdeeda ku marmareysanay ayaga coos hoos ka galay oo xaaladdu ku adkaatay mar hadii ay coos la baawurka oo asaga saaran yahay iyo baawurti saaran yihiin coos ayaa lagu daboolaa yiri in nimanka ku dhax jiraan coos baa ka buuxa marka niman coos ku dhax dhumanay oo gandaalada ka baqay doordan ka baqay waxa ma xoreen karaan marka waxa la yiri nool baba qabiilka ugu dhashay ha u dhawaado ama hadlo ama hadaayo shabaabku waa kala tageen qabiil la kala tageen koonfur galbeed ku hadda joogo oo xaal yar joogo koonfur galbeed u jeesto wax koonfur galbeed kasoo jeedo wixii jublaan u dhashay jublaan u sii dhawaada la yiri nool meesha uu kasoo jeeday ha aado qarkood markii waxay bilaabeen hubki inay duugan meelaha ku sii xareystaan oo ay hubki meelaha ku duugan isleeyahay dhowla calla rajo maarag toobkan ama ku gorgortataa ama aagadataa marka hubkiina in la aasan way bilaabeen inay qarkood ayagu hubkooda wataa isdhiibaan way bilaabeen marka shabaabku wax badan oo maalmaha soo socda oo waxaa laga fiili doonaa inay toos isku dhiibaan dowladda federaalka soomaaliya isugu dhiibaan hadduu rabo ilaahay raad dawad yar dhanka kale dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay lacag soo daabici doonto taas oo ay sheegtay inay wax ka bedeli doonto guud ahaan badalka soomaaliya bal arrintaasi gooniyo in badan baa la lahaa lacag ayaa dowladdu soo samaynaysaa oo dhagaha shacabka soomaaliyeed ku batay arrintan markaa ma bankiga soomaaliyeed baa ku dhawaaqay mise wasiirka maaliyadda ku dhawaaqay farqado horta ilaa 2018kii dowladda federaalka soomaaliya bankigeeda dhexe wuxuu isku dayay inuu lacag sameeyo marka dowladda maxaadala farmaajo waqtigeedan way socotay haddana weli way socotaa marka waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka ishaeg bankiga dhexe cali yaasin wardheer ninka lagu magacaabo mar dhow gudoomiye ku-xigeenka bankiga loo magacaabay wuxuu sheegay in lacagta ee duugowday ee dadka soomaaliyeed ku dhiqwaan in la bedeli doono wuxuuna sheegay sicir barar inay hadda lacagtan ay ku sugan tahay maadaama dadka e v c-ga ay isticmaalaan wuxuu sheegay marka lacag saraf leh oo tan ka wanaagsan in la daabici doono 1991kii ayaa u dambeysay lacag saxa oo lasoo daabaco taasoo macnaha dowladdu iyo waqtigaas ee burburkii ka dambe lacag toos oo lasoo daabaco ma jirin marka waqtigii lacagta lasoo daabacana dowladda ayaa burburtay wuxuu marka sheegay in lacagtan lacag dhaanto inuu soo daabici doono bankiga dhexe wuxuu kaloo sheegay in bankiga dhexe loo sameyn doono xarumo bankiga maadaama muqdisho u ku yaalo in xarumo kale loo sameyn doono sida garoowe baydhabo iyo kismaayo looga sameyn doono xarumo bankiga uu leeyahay taasoo ka saacidi doonto canshuuraha iyo waxyaabaha lacag isqaybsiga matalan adoo kismaayo joogto haddii lacagtaada bankiga dhexe dhigatay inaad ka qaadi kartid muqdisho adoo joogo marka waxyaaba horumar aada weyn ayuu sheegay in la sameyn doono wuxuu kaloo sheegay lacagta i m f inay kala hadleen sida lacag cusub loogu daawici lahaa dowladda federaalka soomaaliya marka wuxuu sheegay in rajo badan laga qabo in hadda dhawaan lacag badan soomaaliya ay leedahay oo lacagta hadda joogta kun kishin lagu bedelo in lasoo daabaco marka taas ayaa war wanaagsan ah shacabka soomaaliya maadaama sicir barar badan dareemayaan lacag kun kishilin hadda maalin dhaweyta ninkii la dilayay nuuraani allah unaxariiste inkastoo ninkii dila dil toogasho lagu xukumay shan kun ayuu waxaa la yiri ninkii siiyey laba kun waxay noqotaa la yiri lacag ugaan markaasuu yiri laba kun iga bedel murunka meesha soo ka bilowday marka waxyaabaha qaarkood wax wanaagsan ma aha lacagtina lacag iska duugoodo qiimo lahayn noqotay marka ilaahay waxaa waaye soomaaliya horta wax kheyr qabaa u keeno nimankan shabaab aday ku xoroobaan lacagna loo soo daabaco xoogaa yar dowladnimada inay soo laabanaysa umalaysa oo rajo fiican laga qaba aad iyo aad baad mahadsan tahay gooniyo dhanka kale haddaan u leexano dhanka iyo koonfur galbeed waa ti gooniyo khilaaf xoogan uu ka dhex jiray madaxweynaha lafta dareen iyo guud ahaanba maamulka hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee fadhigiisu yahay villa soomaali haatana waxaa la sheegaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu aada u taageersan yahay cabdicaziz lafta gareen arrimahaas maxaa ka soo kordhaya wallaahi horta sidii loo maleynayo xaaladda ma noqonin hadda waxaa la leeyahay guul ayay kusii dhowdahay madaxweyne xasan maxamuud wuxuu sheegay ninkii asgari ah ee koonfur galbeed ee magaalada baydhabo inta yimaado badbaado qaran ama badbaado koonfur galbeed aan la jiraa dhaho wuxuu yiri waxaa laga qaadayaa ciidanimada xilka uu ka hayo waa laga qaada hadduu sargaal yahayna waa laga qaada hadduu ciidan caadi yahayna dharkaa laga dhigaa yiri ma jirto yiri shacab soomaaliyeed ama wax laysku soo noqonayo ma jirto yiri waa dhammaatay dadka soomaaliyeed waxay ku rajo weynaayeen ay macnaha ay dareemayaan ay fikirkoodan ahaa in lafta gareen la hagardaameyn doono
جلب كنا لوردي جدنا وحش محمد أصلا لفت كنا نجعل سنين لكن ساس تاس وحكي بدل أيام إيش كدعي وحش عيدا نك بتبعد قرن أها وهذا قد بتبعد بكفر قلب بتلبحه أما عيدا صرع دو هرت دول دول على ترتره وحير حرمين كل عبته دول ده مشار نسيس أمر كأدك معنا هبكو قاعدين كرتان وارد شو كل ده عشان نمكم عارض كنا حوش وحكي است أو هذا حذلا أما وحكي است قلدن دول ده الصومالي يكفر قلب ده كانت شريسين مجرته كفر قلب مرك إن لفت كنا وحوق قلادي إن أنا مذكرور سجى وكل حظ لأن منكم عارض كم دام إيديهين هلك السنة مذكرور سجى إن معارض صور فريستان لقى له حلا مذحينه وفريان لقى له حلا مركا أنا وركا بقولك بس عشان وحليه لفت كنا هلك السنة يا له دين دونا تاسو لأن قند أن تقول أدوين ما دام أنا عبسي ماشي اللي قبل يك بحدي وحش محمد ذكر حلاه النبض إنه الوحي هو بيكسن دونا لكن تاسو ما يسندعن نن دقن أو معقولة أو وحفي عن كسم يكفر قلب دايو نقضي مركا حليك رجول أدو سويتوا لفت كنا معارض كنا دوار يسفهم دونا شركة نوفر مي إن ملو راكسن أي نمر يسافر قدو قدب كان وجودن بيا نكلو مع عبقون يو سيد الله سعد تبا كوحدة على الشباب مركي اللي جسي فينا يهير شوال يا قل مدوك وحال السلاح حقي أبحي دونان وربع شيء جي إن كاس يوم ما مكبوت لنا أو بحسن دونان أو أي جلي دونان بورها قال قال حوقف ربضان أو حجرت الدولة الفدرال كسوماليا يوربهن تبقى يهليسو ما مكبوت لهم حال الشيء جي إن يسوب ديارنا يان سيدا يسجد دفاع إذا ما فربضان أو حيصور دوبين حتى قارب أبوس وجد بيبي أو إذا ما الحوق دل كسوماليات له والجلي أو كتر سن ما مكبوت لنا أربعة سمح دور كيسا horta en putland en dagaalka hadda wax ka qayb qaadatay xardhar lagu xireeyay meel kale lagu xireen doono waxa kale la sheegay in maalmaha soo socda ceelbur iyo waxa ay degana kale la xireen doono en wayna ka qayb qaadanayaa ciidamada BSF 200 oo ciidamada BSF 12 gaari wata ayaa ku soo biiray dagaalka marka waxa la leeyahay putland maadaama hadda ay dagaalka qayb qaadatay hadhoon taageer waxay ugu baahan tahay in dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka galmudug ay daris ay yihiin marka waxay sheegeen in hadii dagaalka en shabaabka lagu soo guuleystay inay soo yaaci doonaan oo ay ka baqsayeen in buuraha galgalo maadaama ay taa buuro lama galan ah ay buurahaas gali doonaan marka en difaac farabadan ay ciidamada sameeyaan howlgalo roondo ahna way sameeyaan dadka shacabka iyo baawrtan aad loo baarayaan waxay sheegeen marka inay ka hortagayaan shabaabka soo firxan doono ee buuraha galgalo ku dhumaaleysan doono hadda en wixii ka dambeeyay shabaab meel kasta ay galaan waa looga daba galaa oo laga ma yeeli doono shabaab muddo farabadan ee 17 sano ka badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ku amar taagleenayeen qofka rabaana dilayeen meeqa sargaala maqan meeqa halyaaya maqan meeqa waxa maqan isheeg nabadoon meeqa dad en oo macallimiin dugsiga macallimiin iskuula maqan shabaabku waxa ay kala reebeen malahan kumanaan qofooda dad shacab masakiina ayaa madax ka wada jireen marka nimankaas meel kasta ay tagaan hadda wixii ka dambeeyay waxaan noqon doontaa gaala god ugu jiray garweynta isiin anaga raxmaan asaasan kuma mahna marka waxaan noqon doontaa looma kala xari doon hadda waxa ku dhirranayo saxaafadda ku dhirranayso waxa ku dhirranayo dadka culimada Soomaaliyeed ku dhirranay dhalinyarada ku dhirranayso shacabka ku banaanbaxayo shabaab hatta waa ah afkaada ma soo bixi karta ama hal maalin hatta adoo taageeray mal arki kara hada inaan waxa jiro in mar walba in comment ka soo bixiyo in barteena in YouTube ka oo liirada arrimaha islaamka ugu qorantahay wuxuu sheegay in 60 kamid ah qawaarita dawladda federaalka Soomaaliya dawladda ridada ugu la jeeday in lagu laayay xawaale ayuu comment ku soo qoray ninkaas oo kale to waa shabaab toosa in la qabto u baahanya waa in tracking lagu sameeyo ninkaas oo waxa way dabagal dheer lagu sameeyaa dadka technology isticmaalo ayaa ugu gudbin doona hadii oo markala oo nagu soo xad gudbo ama commentiga oo nagu soo caayo dawladda ridada iyo waxa soo bilaabo meesha uu jooga ku beegsan doona marka mar walba waxay isku dayayaan in aan wax uun dhibaateen shabaabka ummada Soomaalida way dhibaateen inta dhibaateen karaan way dhibaateen hadda wax ka dambeeyna shabaab iyo magacooda oo isku dhamaaday ninkii laga maqlay inuu shabaab xiran leeyahay ama saaxib leeyahay ama fikirkooda aaminsan yahayna waa u dhamaatay madaxa laga jaraya adi aad iyo mahadsan yahay kaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faalooda arrimaha koonfurta iyo waliba bariga afrika daawada yaal barnaamijka nifaaqdaada inta ayaan ku soo gabagabeynayna inta dib dib ugu kulmi doono mid ka mid ah waxaan kaga taganaan iyo gooniba sida ay nabadgelyo waxaan naga codsaday inaad baraha bulshada ku sheegaysaan suu meel leer u gaadhin ku aad iyo aad u mahadsan daawada yaal sida ayo nabadgelyo.